أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخي هاري أسحبتي دولة لها جانل كاقاق أتبحشي ده سودو هذا ومقال عصب مالن عصب إلهي أيام هادلة مركة لها وذنو كلمي نو سامحينا سينو لانو ولي بقان قادنو أكسجين كان العقل آنتا الحمد لله رب العالمين شكري لإن شكرتم لأزيدنكم إلهي شكري عن بدنو سو إلهي نعمويك أنا يسنو ونو زياديو ولا لها والدين تقيريو دي إلهي حقا بريا إنو انحرستو والدين تا ولا لها هسبتالة كتورو قريا كحانو سناينا إلهي حقا بريا نعافي ما تسريع إنو سيو سو دو هذا ولا ليال مقال عن برحب بشدو كو أركي أو آدي آدي آد معركتي أن ولد تعجب ولين أن أد وقحناقي أيان ربا إن شاء الله إنان فالعلين أن كبحيو والله يعني كنترول كيغا آد أعلنو يا نينكا غير كوين أجدين يا نينكا أنكالي أي معركتي إن مقال كيسا يا مسوي كيسا أد أركيسان مقال أي إسكوري سنين أيان صغو داودي مرقف هدو حقيرك حمانتا وقبرتو سيكستو علمي أبرتو سيكستو معركتا إن غير أديستو والله إني آمينات أولهين ما أنت هذا كان إذن لهايو قفل بو ميل كقرو سبحان الله نين كان هذا جدين علوم هذا إيه معركتا شيوغ أن جعلن هون داونو أيو سوغل يا مرد خارك تصور ريساناي أما برنامج أي أيغا صعودو بين أيو سوغل بيا لكن نين كستو غروين شيخ ما ليه كرنا ما ليه كرنا شيخ معها غير كشيخ معها هاشم بقرو لها markii yaani wiris iyo ciyaalkeedii oo gadaal maray hilibkoodii oo cunayna muxuu sameeyay aakhiro uu diro cadcad u jarjaray kirkii uu iska soo xiiray aniga muqaalkan waliba aad baan kontroolkaygu ilaalinayaa wallahi siday tahay u mahadlooy oo hadii aan u hadlo waxaan u reebanahay ma jirta labadaan nin muqaal ay soo duubeen ayaan baraha bulshada ku arkay walaalayaal sidaan hore idin ku sheegay wallahi waxa ay ku hadlaayeen wax aysan xog ka ogeyn wax ay ka warqabin yey anoor uga raadsanaayeen yey wuji uga raadsanaayeen yey iska gadaayeen subhanallah wa na'uudhu billah muqaalkii shalay indheena aan ku aragnay ee qof walba iimaan leh islaam uu ka argagaxay ilaa xataa gaaladii aan diinta lahayn ay ka argagaxeen ayay labada nin ay isku soo dul raaceen labada nin waxay isku soo daba raaceen inay xaqiraan oo ay qariyaan xaqi gabadhaas ay ka heli lahayd dowladda iyo waddanka ay ku nooshahay ee kaamirooyinka adduunka oo dhan yacni lagu faafiyay maanta idaacadaha lagu soo qaadanayay sida loo dilaayay ayay waxay yihiheen wax ay qabta iyo dhib ay qabta ma laha kuwoor waxaan jeclaysan lahaa yacni inaan muuqaalkooda idiin sideeyo sa u daawataan in maanta kadib aadan aaminin qof kastoo gir soo deystay ninkan aad u jeedaan wallaahi culimmada markuu soo gudbinayo waxaa loo maleeyaa nin wanaagsan laakiin maanta qof walbo barahan bulshada ku jiro maalin unbay ukunta oo isku qarinaya qolofka ay ka fiiqantaa marka ningaan asaga la fadhiyo iyo waa isaga maaragta barnaamij ay soo gudbiyeen ee iswareysanayeen ninka shaarka madow wato waxaa la yidhaahaa maxamed ismaaciil shiine maxamed ismaaciil shiine ninkan kale wuxuu ku tilmaamaa macnaha inuu yahay nin u dhaqdhaqaaqo maaragtay amniga iyo arrimaha bulshada ganacsatada oo maaragtay islii ee kenya ka mid uu yahay laakiin been ninkaasay ku bilaabatay been ninkaasay ku dhammaatay ninkan kaloo garka weynna wax uu ka warqabay ee uu ogyah ayuu ka jiibinaa gabadhii aan ku argagaxnay oo dal iyo dibad meel kasta qof kastoo ku nool uu ka argagaxay ee shalay sida ogaanta loo dilaayay waxaan uga hadlay jaalalka aarmow shalay markaan arkay yacni hooyooyinka anool la talinaayo oo la hadlaayo oo dhahayo walaalayaalow sababta aad maaragtay u qabsan kartaan qadaamooyin maxay tahay gabadhan guriga qadaamay ka ahayd xerada dhadhaabay ka imaatay maaragtay shaqaale ka ahayd wuxuu ku tilmaamaa inaysan shaqaale ahayn wuxuu ku tilmaamaa in iskaano la saaray inay nabad qabto inaysan dhib qabin muuqaalkiisa idiin sii daynaa midkan shaatiga madow wato beenaalaha la kor dhabi la hoos dhabi la goday ee aan ilaahay ka cabsanaynin subxaanallah wanacuudu billah intuu la egyahay iyo beenta maaragtay gabadha xaqeeda uu ku xaqiraayo yuu iska gadaa yuu anoora ka raadinaay sidaas miyaa darajo lagu helaa alcizatu lilahi jamiican ina alcizata lilahi jamiican cize iyo sharaf iyo karaama ilaahay baa bixiyo yacni kenyaatigii waddankii dowladda oy xaqeeda ka heli lahayd gabadhan
ايو دودنا او حقي ديو دانو دبولا خران وشيغي صومالي دا ايغا دحيدا عدو اسكو هادا نمر كيبا سي اركان قفك انو يهي لو ما اويا لو ما اعرى اي مقعيدي لو بحيو قفكان انو بيهي قف داد اي دابا سعودان اي سنجرين وما عرقتي والد كي دالايا بسكا سو دايا عيو يري ارد نيروبي نو قصو شقي الما يرو قبر يرو قلن يرو هو انتاس لأك وما عرقتي ان حراد الدابة ايه اي سي جوغان والد كي بح نيروبي نو قصو شقي وحي قصو ديران قوري ناكتي لهاد بأي سنكو نولين او شقالة كلان اي جوكتو آبا اي عرور تيسان اي جوغان ماركستا اي قلادات كاس سميان داد كان بيلاها جرير ويني اد باي لباتان او هايستا مناكا البحان مكا كوران وعي جلين تمقاتان ورسيسين او سمي وربيا او ديب ورلوس او سمي ورحلوة او كاري ورعضي او ديب وروح انو غان او سووري جيا ديبا حوقي سي اكا مارمي ويسي قبصو يعن او وحان او ديب او سوا قطة وان كا ويني وحكا لو كا ويني اذن كا والد اشاقايا ايمان كا الله اذن كا قادو بالي جرير وينو قف كستو المها حوقو دا دمعا ايرا ورد ايسو شاقايا ايسو قدامي اني غانا ميالهانا كوسي ففقنا اي ابي هويلة gabadhan hadii maanta duruf oo aabaheeda dhintay ama hooyadeeda dhintay ay ku kala fileed wax kala nu garaabi lahayn hooyada iyo aabaheeda dhaaba ii joogan Nairobi ord ka soo shaqeey guri nin iyo caruurtiisa iyo naag kaleento oo iyada ka xoog badan oo ma aragtay ka gaangistarsan oo ugaan dhis ay joogto ord ka soo shaqeey maxaa ku kala fi karo dibkaas hooyoy adiga dad rabtid inaad ma aragtay in lagu shaqeey caruurtaada ay ku shaqeeyaan ilmaha u dhiibo ord adiga soo shaqeeyso waayay gelin ma maqlaan سانو له هاد لين وان كدالني اني ما كان ايدي سي دينا اتكودا موقال كي يوقف كستو سو غارو حاد كود سنه ما عرفت اناد اي شير غريسان لايك تي سارا كومنت يدي اي سو قرا ان اسكو سو دعوين ولاليال وحانو كلي واخ لغا امسي كرما والله عدكي غو خيرين ني ما كان هادانا مانت كنترول نفتيدا انان كادكين وخي ان ربا ديلا وخي ان ربو ايا ديلا سيده و خاقيراين غبنان war waa loo wada kacay bari bulshadii dhan amaarad isla gugacdayo dalyo dibad gaalay islaam ayaa wada kaceen oo ka hadleen arinta gabadhan markaas ay isku dayay ninkaan garka ween iyo maaragt ninkaan kale inay xaqinaad nabadeedu waay wuxuu leeyahay ninkaan garka ween een views ayaa lagu raadinay adiga maxaa youtube ka ku dhigay hadii a views raadinayni muqaalkan gabadha aad falanqaynaysid oo ka hadlaysid ninka kale ku wareysanaysid views la'aan miyad halkaan u joogtaa walaalayaalo قال الله تعالى شلايا قورت الاسكي قبل جرو داد كليا لو اوغولايو لا دي جيري علمادي واي علمادي واي علمادي واي علمادي واي لو سو دحدونتي قار ان علماء اهين او ربان اني داد قال الله تعالى يراهين ايا سو بخين داد كدب هو واخ لا اقرسنا ام واخ لا دغيسنا نو عانو كلمه نقم كران مقالكودا ايدي سيدينا ولاليال دا وشو عن وا ما سنت وانا دوه الله كبركيو ور بدن بال اسلا دحمريا ميدي هنا Soomaalidana sida aragno xoga fiis raadis bay wax badan u qaldayaan marka waxaan rabnaa bal sidee wax u jiraan inaad noo sheegto in hadda waxa ka soo dhaqaaqday DCI-ga oo arrimahaas ayaa hadda gacanta kugu jirtaa oo ayaa ka shaqeynaysa marka waxaan rabnaa bal inaad wax ka weydiino arrimahan Soomaalida inta badan ay hadal hayso WhatsApp-yada group-yada xalal isugu diray shalal isugu diray inta badan aad ka hadlaysay laakiin media Soomaalida oo sida kale u dhigayo ayaa raba inaan ka weydino arintan soo korodhay u shirka ka dhacday Nairobi ka dhacday ee leeyahay gabadhi waalad dilay gabadhi waala kufsaday gabadha looma socona guriga dahab iyo lacag yar loo socday bal arintan warbixinteeda kooban la sii soo dhawow gabadha marka guriga loogu tagay iyo gabadhi shaqaalaha marka saacadda 8 saaci bar markay tahay gabadha shaqaalaha ayaa banaanka u baxday adeey muddo 15 daqiiqo maqneed way soo laabatay waxa marka dhacday ninkii ayaa albaabka ka furtay gabadhi markay shaqar maqashay albaabkii soo aaday inay hubsatay inta qofka albaabka laga furay wuxuu yahay gabadhi markay shaqartu ku soo baxday waa u buriska caloosha kala soo baxsay ku aragteen baraha bulshada adeey alxamdulillaah waxay 15 daqiiqo lay hooshe uu ay wadeen 15 daqiiqo marka qaanadihi guriga ku jiray jibiyeen laptop oo adiga lahaa iyo dahab yar oo waa ogtay Soomaalida dumarkeena dahabka xirtaana guriga u yaalo iyo taleefannada gabadha guriga loogu tagay taleefannadeedii qaateen wayna ninka hor baxay 15 daqiiqo kadibna iida ka daba baxay waaye gabadhina alxamdulillaah istaalka ka soo baxday shalayba iskaani waxba la saaray wax hoos u gaaray male waa wax jug korkor leh waxay u socdeen oo maadiga aan fahmo u qaadanay inay dilaan meesha rabineen intaas yar damaca guriga uu ka galay
way ahay markay gabadha inay kufsadeen waa been la leeyahay soomaa kufsina ma jiro toorey la gelina ma jirto gabadhana way nooshahay alxamdulillaah wax dibaana ma jiraan haddana laamaha amniga ayaa gacanta ku haya waxyaalaha baraha burjeeda lala wareegayo intooda badan waxba kama jiraan qof walba kilimkii intuu helo codkiisa iska saaray siduu asaga u maleeyay suu rabu ka dhiganayay marka inayna gabadhaas la dilay ay nin meesha u joogto la qabay iyo inay shaqaale ahayd iyo inay walaal ahayd maayaama shaqaalana ma ahayn gabadha guriga lahayd oo aroosana ma ahayn lamana dilin lamana kufsan toreyna lama gelin buriska xoogaha madaxa hal mar urjig ugu siiyo meel yar ka gaaray wax gudaha u gaaray laf jabanna ma leh dhaawac hadda istaal ee la jiiftana ma jiro uurkeeda jifeeraha iyo xabadka meel walba iskaani MRI waa la saaray waxba ma qabta alxamdulilah ilaah baa baaska waxaan filaa inaad aawateen wuxuu leeyahay ninka garka leh uu ku bilaabaa kooga horo ninkaas ayaa idiin wadaa oon wareysan doonaa oo arrinta ma aragtay aan ka warsan doonaa kadib wuxuu leeyahay sida ay soomaalida baraha bulshada xoogaha fiyusraadiska ayay wax badan u qaldaan maxaa loo qaldaayay gabadha kaameraa duubtay qof walba kaamerada wixii uu ka arkayaa baraha bulshada looga soo wada hadlay wuu dilay ninkan sida ogaanta u jaqdhabay yacni dhibaatada ogaanta oo loo geystay fiyuus ayaa lagu raadinayay keliya uu kusoo kooba midda kale adig qof baaba rabtaa inaad wareysatid inaad qof wareysatid markaad rabtid ma qofkaad u sii daynaysaa mmase waxaad leedahay fiyuus ayaa lagu raadinaye ka hadalba ilan waddadan ila soo qaad waay wax ay labadooda kusoo tashteen oo ay kusoo hadleen oo isku ogaayeen ayay dadka uga dhigaayeen inuu wareysanayo camal waa kaa diidnay garweyne waa kaa diidnay ninkaani adiga arrimo aad isku soo afgarateen ayaa dadka la dhex imaateen kadaa xaqirka qof hadduu dadka xaqiri jiri hadduu dadka xaqiisa uu yacni ogoleen si kastuu cilmi u bartay si kastuu gar u deesto wuu wadaa dhibaatada yacni oo cilmigaas uu bartay ma xakameynaya sababtoo dhiiggiisi iyo dhuuxiisi iyo xablawareedkii oo dhanba waxaa la wareeganaya xaqirkii uu ummadda uu ku hayay subxaana allah wanacuud billah markuu saas yidhaaha ayuu kii kaleenta afka yacni furana wuxuu leeyahay dadka ma aragtay arrintaas wadeen arrintan ninkan wuxuu u socday dahabka iyo naftii iyo noloshii yacni qof dhan naftiisii bini aadamkii ilaahay uu karaameeyey iyo jugtii ku dhacday ayuu wuxuu kasoo qaadaa yacni inayba ahayd wax oo dahab iyo lacag leh inay u socdeen dahab keliya inay u socdeen kadib wuxuu leeyahay yacni sida xuquuqda gabadha loo dafiraayo ururka loola galayo bent labadaa nin ay isku soo raaceen diktoor baa loo geeyey iskaan baa la saaray nabadeeda waaye wax ka maqan ma laha waxa un waxay socdeen toban daqiiqo leh walaalayaal toban daqiiqo meeqo qofoodaa la dili karaa haddii loogu talagalo yacni one second ayaa qofka nafta looga qaadi karaa gabadhii aan fiirsanayni ee sidoogaanda loo jagdhabaayay oo intii la dilay oo la dilay oo buriska markuu kala daalay kadibna haddana dhulka uu ku rafiyey ee cabaada ee qaylisa ee uu mara ay u doonta ee wejiga yacni ka xireen musqusha ay geeyeen hadalkiisiyaa iskhilaafaayo beenu raad ma laydheen soomaalida yacni dil miyaa minit loo xisaabiyaa jaahil fooq jaahil ah toban minit keliya meesha laisku heystay shaqadaba ma aragtay toban minit ayay dhacdu leeyahay shaqo ma ahayd taas dil caadi oo gabadhan loo soo bareero ma aragtay la dhibaateeyo dhiiggeeda uu jikadii ilaa masqusha ay isqaaday ayuu ahaa iyo laptop iyo dahab iyo lacagti iyo ma aragtay cidda ay lahaayeen ayay qaateen ayuu leeyahay waxaa qiimo la leh alaabahaas la qaatay naftaan nool ee ugu jeeda ilaahay karaameeye ilaahay qaaliga uu ka dhigay uma jeedo dhibaatadii loo geystay wallaahi kanoo kaleenta ninkii wax ka sugaayo ama dhahaayo kitaab jaamac inuu kan nagu xukumo ayaan doonaynaa dadkaas ayay u taallaa oo aan 24 saac wacyigelinta halkaan aan ula fadhina ee aan na maqlaynin dhadhaabay ka imaatay xagar dheer waalidkeeda meeshaasay kusoo hareen iyaday noo soo shaqay dhaheen iyada dhibaatadii gaartay maanta way caddahay waa loo jeedaa waxaan korkeeda ku yaalo yacni inay dhimatay uga tageen dadkaas ilaahay xaggiisay ka nooshay markaas wuxuu leeyahay yacni wax maaragtay dhaawacyo oo soo gaaray oo iska yar yaroo fudud waaye wax dhib ahoo soo gaaray oo xaddhaaf ah ma jiro dhibna ma jiraan waxba ma ka aragtay oo waxba ma qabto allah xaasidow xaasidow alle agtiisaa lagugu xisaabinaa kolley dadkii maanta ay ka dhalatay iyo dadkii dhalay hadday meel kula joogaan kuuma jawaabayine waxaan jeclaan lahaa laakiin inay jawaabtaada dhabta ay ku siiyaan laakiin anaa ku siinaayo isoo gaaray muuqaalkaada ha jaahilkiio wuxuu iska dhigaa inuu arrimihii bulshahaya inuu arrimihii bulshada aan ka hadlaa weyri waxaan ka hadlaa weyri amnigi waxaan ka hadlaa diktoorki
شيخ الكل وحيو رن أساسكو مد كان قروينهان ووجيبنا وحيو إني باينيين ووجيهدو ويسكسو أفقرتين كدي وحليا وحليب إما جيران وقبل سو قاري وحبا ما قفتو يعني سبتالك إسلامرك والاقي سو بحي وحيو روميانها سلقة تعتابت إيو تاوان من نتكلي إيهوش سعوتي يعني هل بروس نعميلها سوق رفتي كدي بني ماركتي إسكان على ساري والاقي واي دباتونا أفكيسو هادان عكولي هاي ديجي أيه أقول كل أي قبل كلا جرو إمات ما كيسو جرع ذي وايسي أيه ديجي وح أي أركتي أيه ضمير دبالن أيه كتجان أصعد هاي بين الله بين الله أيه علية أيه ضمير دبالن كتجان إسلام ركن علية وح أي قبط مالهن لكن يدي أفكي أذكر هاد ليسنا براه برشة قبل كلا أنتو إلهي غير حسي غير قبطه أيه كسر ضوفت أو براه برشة صارقت مع وعي يدي وح يادم سر أنتو كل دال أو الكه كبابي الكي يا كججاب قارو اللي جلجناين مير لأنا لوجا تجي إنتها سانكا مل اللي جرى عن ملا قبل أفكي أذكر شيء جنسا إلا هذا إنتها سانكا أفكا أفر خضب على طلع معركتي مدح هذا قبل دوري سنة يقولوا حلاه هاي معركتي ما دام أي أفضل مرة تحي جرك هذا ما يدين تسكرنه أنا قلنا لتسين أيام وجدنا نينك إنت كرك ككري نفتك علي متنال كمدح وجرى عي نين كاسينو كوك كسيو إيمين وحيا بها لو دلاي قبدان نوحي إيهاد سومالي نمو أو أه بري أرماي نشيك تا أوي تراها لابقو فو أسلا سعوط إساس أيي هايين سومالي نمو لو دلاي هادان دكي سوماليات إيه أكي إلها إيه حقيا دي وصو دي إلها بينا لياشانا معركتي إيه إسكو ديو إينا يراهين وحسو غاري مالا نين لها أرماي بمشاد أيانو أولو ليا هادان حقوق دي قبدان إيه لها een muqaalku waxa ii sideeynaa gabadha maaragtay ay iyadana ay afkeedu ku hadleyso walaalayaal daawasho waxan ee waxaan wanaagsan daawadayaal ee waxaan xaafada afeed ku soo booqanay ee xakiima muhiidin cali oo ahayd gabadhii een 48 saac ee la soo dhaafay oo muqaalkeedu qabsaday baraha bulshada isla markaasina la soo sawiray ayada ama kaamiradu ay qabatay ayadoo nin adoon madaw uu eejinayo een waxay qabtaa runtii dhaawacyo aad fara badan ee hore u badan qaarka hore laakiin ayada ayaan rabaa afkeeda inaad ka ogaataan een abaay ii waran soo dhawow magaca horta ku bilow kaamiima muhiidin cali waa tahay een say wax ku soo gaareen dibkaas ku soo gaareen xaq ku kagayeen way idii haftan shaqo ku jooga haye irid ilanka soo gala ayda ku furtay waa ka tawtaga waa imerje waa imerje burdu soo soo baxay qorta iyo iga dilay aragna maraha afka iga hire mar afka ga hire saasanka iyo afka in dhaadhan waa iga hire masqashu ii galay markay masqashu ii galay burdhis qoorta iyo ilkaha iyo madaxa iyo waxaan wanaa iska qaba alxamdulillaah waa tahay madax meeqa qodob baa lagu talay afar qodob afar qodob baa lagu talay ilkahana ayaga dhan way dagdaganaya labana way jajabeen waa ka xumahay waa tahay xaafada dhibku kugu soo gaaray maxaad isku ahaydeen seesa ku timid xaafadaas shaqaale ma lay ka joogana qaxootiga gar dheer aan ku imaado qataay een hadda waxa joogtaa feeda oo kamida xaafadaha Nairobi yaa la joogtaa dadka ay la joogtaa maxaad isku tihiin wala war yar tee dhashay wiilkan aan la joogo raawaanahay meesha isku joog ayaga isoo dhan markii dhibka arkeen waa tahay gabadha shaqaalaha ah oo ninka guriga ka fureysa hore miyaa isku taqaaneen mise wax dagaal ayaa idinka dhexeeyay ma wax dhan ma naga dhahaynin ani koowi tambar leeyda jooga marka way degdeg koraa dharka soo qaadanaa idhaahda dharka ma soo qaadanayna lay soo waditay isla imaadeen marka dilu iga bilaabo sagan kadib dhibaatadan ayaa la diristay oo ku dhacday hadda waxay joogtaa xaafada feeda waxay la joogtaa qoys ehela waxay dhaawac aad u fara badan ka qabtaa runtii intaas waxyaabaha qaar ka dhacay markii sukarna gabadhuuday waa gabar madaxeed waa cawro ilku waa jajaban yihiin halkan waxa uga yaalla nambar badan sida kaamirada ka aragtaanba waxaan codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee waxaysta ee maaragtay runtii qalbiga wanaagsan waxaad ku caawin kartaan gabadhaan inaad ku caawisaan oo soo garab istaagtaan si ay u hesho caafimaad hadda dareen bay ku jiftaa meel banaan ay joogtaa runtii waxay u baahanay istaalka in la jiifiyo kale ee maaragtay inay daawo ku filan hesho waa iska dareemi kartaan qofku markuu uusan asaguna wax gacanta ku haynin dadka ehelka ahayna intan ayay awoodaan waxaan ka codsanayaa gabadhaan yartaa ee da'yartaa dulmiga lagu dilay ee Soomaaliyeed ee walaasheen ah
إنها صغر بشتنا صعب وسان وحن فيلا إنها داوتين قبل دين أفكي يدو حكو شيئا نيسا لبعت دا سيستو شيئا شما بإيه قف كستو أقل قبو إلا هيك عفصناي وكور قبا ووجيدا وأركي إنت أغانت قبل دين لقود دقنا نن حوق بدن كورك وككوري أو إنت كاميرا دا إيه قبطي ماهن إنت إيسان قبنين أي كسي بطنيد أي لوانا عنن نفسكو صور راعين ماهن إنه قبل دي حقي أي إنكران قرغيني كشيطان تحي إلهي با إذن كان إذن كأبال مرينا قف والبو إسكو دا يقبر كلو صوماليات إنو لباتي أما إبكي هذا كو آمسو إلهي وحان كبري إنو قريهين وكشي قر صعود ديستي إسك ديسي الله أموا واحد وحوال بانو وجيدا مركا ولا ليال مقال كيغا إنتا ساوغو تلقالي عاو إنو كسو قبقبيو وركا والله واسيب دين لها أفكيغا نوانفوران لها ولي كنترول كيغا إلالينو يا بنتوض وركو دي إسكلافة وعليه الشقالة مئهين يادا نوحي ديسا قرغ شقالة كاها كوي طوان ما المودة ما عرقتي آن جوغو شقالة سبانها أساق نوحي شقالة مئهين وعليه هدي بسوق عاري ملا وعليه ما عرقتي آن وحبا كما مقن وعليه إسبتالة لقي إسلامار كورا لقي سوبي ولا ليا يعني عدل آمنة ما عانت مجرت عدل آمنة مجرت نين كان علمو سوق بيا شيق أبو ضلحو آن علمو دوج علمه أيو سوق ليا برنامج ديس معاذ الله أساقي وانوعا وكنت يا كفي قنت عوضا إلا يا حنك أجبر يا إنه جرو هذا كشط حقك يا حمانت أتقبل أن مانت سكوس هذا وكعدين إذكو لبني نو وين هو معركة مانت كدب إذن آمين أي سنة ما جرت مقال كان أنت سكوس جو جوي هدي أنسي هذا لأن ما كان حو مرة وانا وأجاي أنا أج سألت إيجي جا كعسن قبل أن إلا يا حنك أجبر يا إنه معركة إن قريب دامو ولا لي القف كستو معركة كالمين كرو ووحو قوان كرو إن شاء الله سجار هان ولحريرة تلفون كذي أي قصة كعدين oo ka qaateen waa naagta ugandhees waa leernikan ugandhees sidee u jagdhabeen ay u jagdhabeen Soomaalnimada loo dilay Soomaalidu u kiciliheedna Soomaali kala waxay taagan yihiin naagtan dad loo kuma ahane yaani yaan loo kicin labada nin arintaas isku soo dabaraayeen waa idin salaamay channelkayga subscribe saaro share and like comment inta soo dhan isoo qoro adbanu waxaan xaqsanahay wallahi gero iska xiir id kugu aaminaysa ma jirto maanta kadib intaas iyo نبت قليو واحل كل جاني إيو كنو لو نولش أدونيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قاد قلنك قيركا أدافتي عاد قيركا أداف إنا علمي أصوبرتي أدليضهي حقيري يو حمان واو داء